ka farxii caruurta aan u joogin ifka aabe waal ku dhiga munaasabada ay dhalinyarada ururka danwadaa ku ciidsiinayeen caruur aan aabe u xilqabin Cabdiraxmaan Cabdullaahi Deelaal xogayaha ururka danwadaag ayaa sharaxay sababaha ku dhaliyay inay u istaagaan taakulada dadka tabaaleysan munaasabadaasi waxaan u qabanay ku dhawaad 20 dhalinyaro ah oo caruur aad iyo aad u danyaro ah oo barakacyaal ah caruurtaas ayaa maanta waxaan ku ciidsiinay dharkooda ciida ururka danwadaag ee runtii ciidii hore waxa uu siiyay lambar aad iyo aad u tiro badan balse lambarka maanta uu qaato waa lambar aad iyo aad u yar runtii baahida mar walba ma dabooli karno baahida noocyada kala duwan balse intii karaan keenaa ayaan dabooli doonaa dhalinyarada ururka danwadaag sidoo kale waxaan qorsheynaynaa maalinta berito inaan geyno goobaha loo dalxiistago ama loo damaashtaago ee beerta nabadda ayaan geyn doonaa sidoo kale waxay la ciidi doonaa caruurta kaleeto ee asaagooda oo waalidiinta kaleeto ay dhaleen Sahre Jimcaale waxa ay hormuud u tahay dalada sadaqa jaariya oo ururka danwadaa kala shaqeysa arrimaha samafalka. Dadka ciidda waxa u qeybin doona ururka danwadaa inaga waxaan habi aad iyo aad u ahay inaan isku raacno meesha ilmaha lagu dhiisiyo ee ku taala magaalada Muqdisho. Dhammaantiin waan salaame maanta maanta. Haweeney ka mid ah hooyooyinka ubadkii dharka ciidda looga farxiyey ayaa cabiraysa shucuurteeda. waxaan u mahadcelinaynaa cid alla ciddii ka qayb qaadatay ee wax la baxday ee 20-kaas canug iidsiiday jaamacadka JK oo saldhig u ah in la ysku yimaado hoolka quruxda badan leh iyo ururka danwadaag intaas waa mahadnaq waan u mahadnaqaynaa wayna mahadsan yihiin sanad walba marka la soo gaaro munaasabadda ciidda waxaa caruurta laga aratiraa baahidii dharka balse maalmahaas caruurta waxaa ku jira kuwa aan faraxsanayn maxamuud soofeysana shabeelle tv muqdisho